Soomaaliland waxa muddooyinkii ugu dambeeyay soo gaaray shidaalka badroolka caaga kuwaasi oo ay cabasho ka muujiyeen dadka isticmaala gaadiidka iyo dirawallada iyagu wadayaasha ka ah gaadiidka kala duwan kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay haddaba magaalada Boorama waxa muddooyinkii ugu dambeeyay garashada lagu hagaajinayay baabuur u waxyeeloobay shidaalka caaga ee badroolka ee gebi ahaanba soo galay Soomaaliland kuwaasi oo ay iibiyaan qaar ka mid a kaalimaha shidaalka injineer cabdikayd waa mid ka mid a farsamayaqaanada geerashlayaasha magaalada Boorama ugu waaweyn isagoo markii ku howlanaa cilad saaridda baabuurta shidaalkaasi dhibaato weyn baa baabuurta ka haysata barool xabagtaa weeyaan shidaal maaha waa xabag gaadhiba gaadhiguu ka cusub yahayna ama uu ka dambeeyo modeelka dambe ka yahayna dhimashadooda badanoo ma qaadi karayaan ma qarxin karayaan injectors elektroonigan bahalaan elektroonig oo dhan ma qarxin karayaan kaa aad arkaysay halkaa yaalla cusub kan kaa intiba waxay u yaallaan shidaal modeeladii dambe oo dhan shidaalkaasaa sababay inay jinkooda dheed noqdo markaa marka shidaalka lagu shubo gawaaridu kaalmaha ay tegayaan ma sida caadiga un bay uga soo shubanayaan oo iyagu maba dareemaya demee kaalintii markay galaan ninkiiyo gaadhigii wata wacyigelinna looma samayn ninkiiyo gaadhigii wataa kaalintii galaya waa loogu shubaya kamana warhayo waxay leeyihiin halkan igaga baktiyay kaale markaan u tagana taangigii markaan furo shidaalkiisa laf ku wareejira qaar ba xataa isku dhalaalayba gaadhigoo socda haddaad baktiisana xabagtan sababa dhibaatooyinkay keentay gaadhigoo socda haddii aad baktiiso may saarmayo ninkii oo gurigiisii tegay oo gaadhigii baktiyay ayaanu kacayn injigtaradii iyo waxa ku dhegaya waa la marka ma kaalmaha qaarkood baa shidaalka keena mise waa kaalmaha magaalada oo dhanba waa kaalmaha magaalada oo dhan baa la keenay waxaan marka sababtu maxay tahay oo ciladan loo sameynaya nigooda ma garanayo waa kambaroodan in la fadhiisinayo dadkan dee dhaqdhaqaaqa yar samaynaya xarakaadka unba la doonaya baan umalaynaya maxaad markaa bulshada reer Boorama ugu baaqaysaa maadaama gawaaridooda inta badan ay kaalmaha shidaalka soo qaadanayaan anugu ilaa shidaal hagaagsan la helayo iska lugeeyaan odhanaya sax markaa si kale uma bannaan uma bannaana dee nin baa 7 gaari soo siisanaya danihiisa ku qabsiiso odhanaya 7 bacid luka axmed deriyacin tire wararka SBC Boorama.